bismillaahi <laughs> iraxmaan iraxiim kulantaha boondaawadayaal halkan waa shabakada wararka arabkoniis waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkoroon ee wararka aan idin heynana waxaa ka mid a madaxweynaha puntland oo sheegay in dowlada soomaaliya ay gudaha somalilan ka wado qhalalaase aan loo meeldayan xog ku aadan mursal muudey iyo cabdi xaashi oo uu dhex maray khilaaf gacanka hadal ku dhawaaday waxaan idiinsoo gudbin doonaa warbixin xiise badan oo xogta a aynu idinkaga hayno sidoo kale waxaa qaybkaa wasiir ka tirsan maamulka puntland uuu geeriyooda caabuqa covid aayoaintaas waxay haayan qodobada ugu doorkaroone wararkaan idinna saaxiibyaal daawadayaal goorrog dayaargarooyaho intaa ka faahfaahsan waanidamku qaadno haddii eegweynu qadaro balse markoore waxaan idinka codsanaynaa inaad sabribka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada haddii jeersada joogtadaina halkan nagu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya balse markan qadaraeegabuaa adeegyada cusub ay kuu soo kordhisay shirkada hogaankawa shirkadaha socdaalka geyiga ee bariya galbeed sanadkani cusub ee labada kun iyo labaatanka shirkada bariya galbeed oo ay horeba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahaymarkale ulaaboon saaxiibyaal daawadayaal aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawanaysaen madaxweynaha maamulka puntland ayaa shaaciyay in dowladda federaalk soomaaliya ay colaado ay ka hurineyso deegaanada somalilan iyadoo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi uu shaaca ka qaaday in marnabo wadahadal aysan la gali doonin xukuumada muqdisho ilaa inta ay dafireyso jiritaanka somalilan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdilaahi deni waxa uu dowladda federaalk soomaaliya uu ku eedeeyey in ay ku lug leedahay falal sababi kara dagaal ka qarxa gudaha deegaanada somalilan siciid cabdilaahi deni ayaa dowladda dhexe soomaaliya ku eedeeyey inay cadaadis ku saareyso xukuumada somalilan qorshayaal ay rabto in ay wax oga bedela kuwaas uu sheegay inaysan u wanaagsaneen degnaanshiyaha ka jira guud ahaan dalka somalilan madaxweyne siciid cabdilaahi deni ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin buuxdo uu ka bixiyo qorshayaashaasi waxa uuna eedeyntan ku wajahan dowladda federaalka ah ee soomaaliya uu kusoo bandhigay wareysi uu siiyay telefishinka ku hadla afka soomaaliga ah ee b b c da docr saciid cabdilaahi deni ayaa sidoo kale tibaaxay in puntland ay soo dhaweyneyso heshiis laga gaaro qadiyadda somalilan balse dowlada federaalk ayuu tilmaamay in ay wado qorshayaal aanan wanaagsaneyn taas uu sheegay in ay hareer marayso xukuumada dhisan ee somalilan taa beddelkeedana ay la macaamileyso odayaasha dhaqanka oo uu sheegay inaysan wanaagsaneyn taas oo sababi karta siduu hadalka udhigay kala fogaansho hor leh oo soo kala dhexgasha labada xukuumadooda

waxaan uga dambeynanaa inay dowladda federaalk hogaamiso laaki waxaan diyaaruna inaan qeyb ka haano ewax kale oo nalaga geliyo male marka haddii nalaga talageliyo doobkeena waa qaadananaa wli waxaad daawansaawararkaaraabsynso markaan xogta aynu eedinhayno ayaan idinla wadaagaynaa ee ku aadan gudoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa koobaad iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa soo baxaya inuu dhex maray khilaaf ku dhawaaday gacanka hadal kulan ay magaalada muqdisho labaatankii bishan ay ku yeesheen gudoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo guddiga wadajirka ah ee ku howlan dhamaystirka sharciga xoojinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo hadallo kulul kulanka arbacadii ee lasoo dhaafay dhacay ayaa waxaa hareeyay dood kulul islamarkaana sababay in ay si kulul oo anshax aan ahayn Ab ay u wada hadlaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli sheekh ibraahim muudey iyo gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka soomaaliya dooda oo hadalo kulul oo dhex mara mas-uuliyiintan ayaa sababay in muuqaaladii laga tirtiro wariyaasha xarunta ku sugnaa iyo kuwa muuqaalada duubaya ee xarunta baarlamaanka ee ka tirsan wararka ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiintan ay isku khilaafeen arrimo khuseeya doorashooyinka soomaaliya iyo muddo kordhin ay dalbadeen guddiga warbixinta laga dhagaysanayay ma jirto wax muddo kordhin ah oo la sameynayo mursal iyo cabdi xaashi dalkan idinka ayuu idinka socon la yahay guddiga howshiisa uma madax banaana sharciyada sidan ka dhiga ayaa afar iyi labaatan saac dhahdan idinka doorasho dhacda ma rabtaan waxa aad ka shaqeyneysaan waa dib u dhac yaan dadka been loo sheegin ayuu cabdiweli sheekh ibraahim muudey kulanka uu ka yiri hadalaka muudey ayaa sababay dood kulul iyo eedeemo la isugu jeediyay taas oo markii dambe keentay in wariyaasha laga tirtiro muuqaaladii ay qabsadeen iyo in hadallo kulul ay isu adeegsadaan lama oga halkaa ay ku dambeyn doonto doorashada soomaaliya oo wu aan weli go-aan rasmi ah laga gaarin balse waxaa muuqata in ay ku kala fogaadeen hogaanka soomaaliya oo aragtiyo kala duwan ka qaba siyaabaha kala duwan ee ay u raadinayaan in doorashada loo qabto guddiga wadajirka ah ee ku howlan dhamaystirka sharciga ayaa la filayaa in todobayo labaatanka bishan ay soo gudbiyaan sharciga doorashooyinka oo ay kusoo dareen qodobo ka dhiman balse waxaa lagu waramayaa in waqtiga loo kordhiyay wali waxaad daawaneysaan wararka arabsiya news haddii aynu eegnana markan wasiir ka tirsanaa ma maamulka puntland ayaa magaalada muqdisho ugu geeriyooday caabuqa dunida ku faafaya covid sagaaliyo toban wasiirka deegaanka beeraha iyo isbedelka cimilada puntland dor ismaaciil deeriye gamadiid ayaa saaka ku geeriyay cisbitaal ku yaala magaalada muqdisho marxuumkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ee la xanuunsaneeyay caabuqa covid sagaali toban kadib markii uu haleelay xanuunkan waxaana shalay la keenay magaalada muqdisho si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo mas-uuliin katirsan maamulka puntland ayaa xaqiijiyay geerida wasiirka deegaanka beeraha iyo isbedelka cimilada puntland dotar ismaaciil deeriye kaamadiid waxaa ka tacsiyeeyey geeridiisa madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdilaahi deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka axmed cilmi cismaan karaash waa wasiirkii labaad ee gudaha soomaaliya oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka oo u geeriyooday caabu qasaf marka ah ee covid ugu dambeyn haddii aynu eegnana weerar iyo dagaal toos ah ayaa xalay ka dhacay degmada dobley kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac warar kala duwan ayaa kasoo baxaye dagaal u dhaxeeyey ururka al-shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulka jubbaland oo xaley ka dhacay qeybo kamid ah magaalada dobley oo katirsan gobolka jubbada hoose ee koonfurta soomaaliya dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay weerar culus ku qaadeen xero ay ciidamada jubbaland ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada halkaa oo tobabar uga socday ciidamo cusub oo gaaraya saddex boqol o askari kuwaas oo aan hubeysneyn balse loo diyaariyay howlgallada ka dhanka a ururka al-shabaab wararka ayaa waxay sheegayaan intaa uu dagaalka uu socday in laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan islamarkaana uu jiro khasaaro dhimashodii dhaawac ah oo dagaalka ka dhashay maxamed cabdulaahi cornel oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka jubbaland oo ka warbixiyey dagaalka ayaa guulo waxa uu ka sheegtay dagaalka waxa uuna tilmaamay inay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka al-shabaab ee weerarka soo qaaday sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray in ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday inkastoo uusan shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray dhinaca kale ma jirto wax war ah ama hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ururka al-shabaab ee ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay ee ka dhacay qeybo kamid ah degmada dhoobley ee gobolka jubbada hoose guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka arabsianyus saaxiibada qiimaha badanow waa ay nageyntaa aad ku mahasantihiin daawashadu warkan midkiisa xigantiin dib u kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo